كان ويدي له وحوي 211 0202 1 بليون 700 اسم ياشا يدكسيده يا اسبيتالده قدام يوا تابتي ما اسلا كوا اون با مسوا قار كدو حتى ما بدنا حتي سدا لو ايغو سؤال شيء وحوي واي 3110202 و بليون يتطابق له كل اسم يال يدكسيده يا اسبيتالده ما اسلا كوان اما كبات كاد ليسي ارغيسا اما يونا شارت كلاد شان ابا حقا هيد ان ابا هاتي ما اسلا كوا سمسي وقار كلو كدوان كوا اين دورين اني نو هالكا وحكا قبرنا بوينت كلا بعد واي هي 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 اسكن ابا 3110202 واحد هيد هيد كينا كمان اه 1.7 اه I'm going to say a million. halkaan ma noo taaban kartaa gobolada ay gobolada iyo siday ugu kala badan yihiin barakacayaashu waxa kale waa qorsheysan sawirada hargeysa oo barakacayaal gacan ku sameysa maxaynu markaa gudoomiye hawsha doonaynaa inaynu ku qabanno barakacayaasha kulli meel dejiye u baahan yihiin biyo u baahan yihiin caafimaad u baahan yihiin xanaan u baahan yihiin cusbitaal u baahan yihiin qorshe ahaan uun ka hayad ahaan ama xukuumadda aan loo qorsheysan aanu doonno in cid walba wax naga qabato iskuulkii marka la dhiso waxaan ku wareejinay wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iisa kiniinka meelaha noo qorsheysan in aan karno haddaan dhul u helo waxaa ka mid a halkan ishteed hawsa waxaa ka mid a maxamed muge labo meelooda waxaa ka mid a naasaha lood labo meelooda afartaa meelood shantaa meelood meelahadda noogu daraan waa kuwada hadlemayarka iyo waxbar diyaarina bay yidhahdeen waa meelaha u baahan imkanaan qorno haddii dhul loo helo dhul marka la helo uunbaa adeeg bulsho loo qaban karaya inta ka horse aad qaban karsa ma jirto waayo qofkiis dhulka laa wuxuu laysuul yahay ka qudina waxaa la yidhaahdo masjidqaadyada waxa u badan ay ku baxdaa waxa weeyaan safraad safraa loo tegaya dad baa loo tegaya waa lala shiraya waa la marti qaadaya shaqaalahayga sanadkii laba jeer baa marti qaadnaa isku hudheelgiina isku waraysa maa rufaayga arimay ka wadaa waxyaala noocaas loo ku baxdaa waayahay qodobo su-aasheeda kale waxay igu jiray qodob aroo gudoomiye aad gudoomiye uga jawaabtay oo ahaa dhammaan ba inaad nadiifisaan shaqaalihii aan ahayn joogtada laakiin weli xirba weli sheegaya ha odhaahdii sheegaya markaa taa maadaamay
waxaan tixgelinteeda qaadanayna maadaama warbixinta hadii hore noogu jirtay inay halkaasi dhantahay waxaan malaynayaa in xirka sanadkan wixii ka dambeeya aynu u dhigi doono siday exactly imika warbixintaadi ku jirtay ay tahay ee in xirka iyo wixii ku jiraba sanadka dambe howlaha kale ee muhiim hay-adda wa in magac ahaan loo bixin doono shaqaalaha aan joogtada ahayn ayaa yacni magac ahaan ku jira marka oo kale shaqaalaha madaxweynuhu magacaabay guddoomiyaasha guddoomiyeyaanada wasiirada kuwaasa shaqaalaha joogtay leedahay su-aashayda ugu dambaysa waxay ahayd qodob aad weydiisay weeyaan oo kulle hay-adaha ay ahayd hay-adihiina guddoomiyuhu inoo qaxay intaeen su-aasha ugu dambaysa aan kulley waxa weeye IDB-da barabay ku bidayeen horta dadka barakacayaashii liiska iyo sida aanu u heli karaynan xafiiska uga heli karayn iyo weliba lifaaq ah wixii aad nooga baahan kartaane aad suran kartaan daytaalka waaba iska yariya meel walba aad siraadaan waxaa malaha waydi kala qaban karaan inuun ayadna leh recommendationa su-aashada taasi ma kusoo gabagabayna dekalemka liiska halka kuma ayn laakiin taana waxa weeye waa waqtiga oo talabixintiinina iyo wixii aanu markaa tala ahaan adna odhan lahayd ee waxaas waa iga dhantay imiso xirag xooji oo si rasmiya u diiwaangashan baa imika waddanka ka jira imisaase tembareeriya oo kumeel gaara macnaha dee goobo barakacyaala ndbs waxaa ladhaha mee barakacyaal baan ka wadaa imise barakacyaala oo waddanka xerooya waddan ka jira iyo oo rasmiya iyo intaan rasmiga ahayn baan rabaa su-aashaada kuweydiiyo somaliland kusugan macnaha dee goobana waa kumeel gaar goobana waa imika mudday dee shaqaynayaan soo maha macnaha dhammaadkii 2011 waxaa gobolka sool laga saaray dad halkaa deganaa oo ay dowladdu ka saartay oo gobollada soomaaliya kasoo jeeday dadka nabadgelya daraa lagu way dadkaa nabadgelya daraa lagu eedeeyey sidii la sheegay wax idii rijis karaa sanaayo barakacyaala oo ku jiray miyay miyay jireen waxaad sa kala socotaa insha allah goobta ndbs-ka ee mandheere ku taallaa waa su-aasheeda saddexaad dadkaasi in badan waxay ka cawdeen in aanay goob caafimaad lahayn dhowr jeerna la diiwaangeliyey in guryo loo dhisi doono bal iyadana inaad macluumaad naga siiso insha allah taas su-aasha kalenku weydiinaya waxa weeye hay-adaha dadka ajaanibka ee dalka jooga waxay diiwaangelisay waxaanay siisaa kaad aqoonsi oo loogu aqoonsado sifada ama santuska ugu jooga dalka noocay tahay kaadhka waxaa saad bay u furtaa $10 bay ka qaataa kaa idinku maxaa kala socotaan intaasaan kusoo koobi lahaa laba taaban baan kaga bilaabayaa inta dhul ay leeyihiin degan iyo inta dhul aanay lahayn degan temporary rasmisaas ma kala noqonaya ila wax markore wada rasmi wada barakacyaana in fact hadda de tirada rasmiga dusha kama hayo laakiin de xafiiskay taalle waa naga heli doontaano waa noo kala qoran tahay waxaase badan kuwa imika dhulka ay leeyihiin degan ayaa badan dadkii soo laga saaray barakacyaal mid ku diiwaan gashanaayeen markaasi waa su-aal u baahan oo arrin siyaasi ah xildhibaan adan kaa weydiinaya dadka soomaaliya ka yimaada ma ajaanib baad u taqaanaa mise muwaadiniin baad u taqaanaa kee baad u taqaanaa de noobaddii waan gashanaanaga
arintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigration ka shaqo qulay ma waxa naga noqsay qaxootiro lagu diwaan gashana barakacayaal markii hore maana aqbalayno ajnabi baan u naqaanaa anagu taasina waa taa mandheera horta waxaad ku mahadsantay inteen xaafadaadii soo qadintay ku kala dhaxbayga weydiin weliba qaybta muuse cabdillaah di weydiisay waa dhigayso xaaji waad ku mahadsantahay war wadare inay dhigayso mandheera waa meesha ugu badan ee wax ugu badan aanu qiimeyn mar kastoo wax yimaadaan war waanu kaaga dhigan yaadan adaa ka hadli karigeeda dhigayso xil dhibaan day dhigayso bliis xildhibaan adaa ka dhiga dhigayso waad kuwa kale weydiisa silcaya aftaada ku silcaya mandheera waa meesha ugu badan wax geyno waana taqana inay laba u qaybsan tahay wax walba waxaana laba u qaybiya isku dilinay labada qolada siyaasadun baa loo keenay marka hore labada qolada siyaasad baa arrin deegaan baa loo keenay mushkiladana haysataana waa barakacyaal arrin deegaan loo dejinay laba reer oo meel isku haystaa ay dadkiina yahay marka waxaasoo mashaakil annagana haystaa ma jirto meel loogu ballanqaaday in guryo loo dhisay totally ceelal baa loo qoday wixii la siin kara marba heedaa noo yimaada markii ilaah intaasaanu hayno inta badan waxaa madheere geeya labadaa meelood u kala qaybiya laba islaagugu qaybiya taasina waa taa hay-adaha dadka diiwaan geliya taa lacag bay ka qaadaan warkaa ma hayno iyagaabaa lacag siiya taasi lacag ugu qaadaan waxba kama jiraan warkaa hay-ad baa inta kaar siiso lacag ka qaada waxba kama jiraan warkaasi xil dhibaan dib ukubiyaadu taa dib usoo hubi soo xaqiiji dad xaqiijo tallaab inu ka wada qaada de hay-adda waxaa samaysaa wax inoo yaalla iyadaa lacag bixisaa balse lacag ugu qaadaa waxaa jirtay dab magaaladeena Hargeysa iyo dalka guud ahaanba taabtay oo khasaare badan gaadhsiiyey suuqa waheen ummaddii halka wax ku noqotay ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu waxa weeye wax ka khayr badan ugu bedelo waxoodii waxay ahayd dhaqaalaha dalka arrin saameyn weyn ku yeeshay waxa dhacday oo guddiga lala soo wadaagay xog odhanaysa shaqaalaha hay-adda barakacayaasha in laga jiray qofka eedaa 1,800,000 oo laana inay waday xaqiijin doona xogtaas waxay tilmaamaysaa inaan ikhtiyaari looga jarin dadku muwaadiniinta inay ka qayb qaataan wixii dadka gaari dhaawaca waajib bay ku tahay oo waa laakiin warkaanu hayna waxa weeye qofkii eeda ahaa mushaharka qaadanayay 1,800,000 laga jaray weliba mandatory laga dhigayo waxaweye consensus lagu gaaray aanay hayn guddoomiye aad adigu go-aamisay ata anaa soo go-aaminaya loona cagajugleeyey lacagtaa lagaga jaray si aan waxa weeye xuquuqdoodii si aan iyo xoriyadoodii waafaqsanayn marka xadiga lacagtaa maxaad ku salaysa xadiga lacagtaa ma jirtaa maxaad ku salaysa maxaa kusoo kordhinaysaa maxaa suuqa inagu jira ee dacaayada ee u baahan inaan wax ka qabanno khamiis kasta waan isuldiina kuwal weyn baan lahaa masuul baa dabkii baa dhacay shaqaale baan isugu nimid
waxaan isu weydiinay si guud annagoo wada fadhina arrintaa maxaynu ku geysan karnaa dadka qaar baa jira hay-ada buna ka qaata waxaa si ikhtiyaariya qof waliba u bartay wixii hay-adaa ka qaata lacag waan ka reebnaa waa cidur mahr waa ikhtiyaarkaaga iyo doonistaada in la qasbeeya ma jirto waana wada fadhiya intii markaa bixin karaysay iyo labadan dukbeera waxaan ku talagalay mid kore abrilan abril roman baa soo gashay mayna wax soo galay ciiddii waanu ka diinay maybay bixiyaan maanaan bixin lacagta weli maanaan gudbin sababtaanu gudbin waxay laba gobol baa noo harsan sanaag iyo awdal baan weli soo dirin weli bishanan soo dirayna marka maalmaha soo socdaan ku talagalay inuu lacagta wareejino marka gudoomiye cid khaasa wax lagaga qaaday ciddii jiraan uu bixin mayno waad fasaxantay baan in fact markii waxba aan anigu isu geynay laakiin markii dambe waxa ay noqotay qariin inay bixin mayno ma bixin karayno marka waanu isu geyn doonaa dabeed markaasaanu sheegi doonaa adigu ilaa 27,000 inta u dhexaysa noqonaysa hadda horta ma kulla soo caaduma hadlay wardagaal hanala soo gelina waa reerkiinaadna weydiis adaana weydiiy reerkiina adaa reerkiinana weydiiy barakayaasha wadankana weydiis waabaad ku mahadsantaha kula xaq bay u leeyihin reerkiina weydiiso waa mas-uul baad ka too waa xilkoodaba ku saaran adag mas-uuliyadda anay saaranta adag kuma saarna mas-uuliyaddooda anay saaranta anay saaranta mas-uuliyaddooda xaq baa u leedaa baan fuuriya way halka ha noqod hadana gudoomiye waad soo dhawaanaysaa xoogga weynaad nagu faani waad dagaalamaysaa saaka qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadiimta maad aragtay hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha gudoomiyeyaasha komishanada agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin xaqna u lahayn inay galaan adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto dadkan maagto ma noo sheegi kartaa qodobka waa su-aasheeda ugu horeysa su-aasheeda ugu horeysa wey maalin dhaweed oo sanad guuleed xisbiga kulmiye la qabanayay hadal uu cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon t v-ga ka daawelanayo lifeka t v-ga maxaad uga jeeday waxaad uga jeeday inaad dadka reer soomaalilan cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday maxaa ujeedadiisu saddex waxaad sheegtay inaad state house-ka maxamed mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan aad rabto meel kale loo raro maxay tahay ujeedada looga raraya ama dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaaye danyartii ay degan yihiin maalalkaaba biyaha loogu samayn karin suuliga loogu samayn karin waxay u baahan yihin loogu qaybi karin maxay tahay ujeedada looga rarayaa su-aashaadan taadaba socdaa waxaa tiri tirada barakacyaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa waaba shaqada keliya qaranka waysa intaas inaad tirada barakacyaasha very simple meel kastoo lagu weydiiyo aad sidaa u jawaabto maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabt waxaad sheegtay qaxootiga xildhibaanka ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aada sheegaysaa sena kaa kalin horta intaasaan kugu joojinaya su-aalo kusoo dhawan dadka la rarayo malaha waad ka maqnayd warbixinteedii hore dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo dad baa leh dhulkay joogaan maxamed mooge iyo naasar dad baa leh reeraa leh
marka dhul leeyahay ma la dejinayaa waxaan korkaa ku sheegayaa quraanka korka ka haya iyo hadalada intaad ugu jiraado qaxuntiga ma dheeraa jiray qaxuntiga barakacayaasha ma kala taqaanaad marka hore qaxunti maaba barakacayaal arintaas hata maaha wax ku yaalla wax inoo yaalla adeeg barakacayaal qaxuntina kala hadla si marka ka socda dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato ma u baahanaysa weli go'aan ba lama gaarin waanu ku tala jirnaa marka waanu ku fikirnaa dhul booma hayno laakiin de dowladdu dhulkeeda yadaa leh meesha weli ma tagta ma eegta ma tagta ma eegta say tahay
فنانك واحد هيا لبدي نايم بدر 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 حسنا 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 حس